wasaaradda gargaarka, maaraynta iyo musiibooyinka xukuumadda dalka ayaa waxa ay xarun cusub ka dhisanaysaa qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kormeer ay ku tagtay wasiirka wasaaraddaasi, Khadiijo Maxamed Diiriyo, oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Fawziya Abiikar Nuur, ayaa waxa ay kormeer ku tageen isbitaalka Laazaleyti ee ku yaalla gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo mas-uuliyiintan maanta kormeeray ay sheegeen in laga dhisayo xarunta gurmadka qaranka, taasi oo ay ugu talagaleen in wax loogu qabto bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa markuu ugu horreysay sheegay in maamulka gobolka Banaadir xilligan ay muhiim tahay in uu yeesho xarun loogu talagalay in wax loogu qabto shacabka gurmadka degdega ah u baahan. Isbitaalkaas wuxuu leeyahay dhul ballaaran oo isbitaalka loogu talagalay. Waxaan u garanay maamulka gobolka iyo wasaaradaha caafimaadka iyo maaraynta masiibooyinka inay tahay meesha ugu habboon ee xarun gurmad degdeg caafimaad loogu sameyn karo bulshada. Sida aad ku warqabtiin, masiibooyin kala duwan ayaa ku dhacay bulshada caasimadda Muqdisho. Meelihii masiibooyinkaas lagu maarayn lahaa ee aan lahayd dadka wax ku noqda qaraxyada, dadka wax ku noqda shilalka kale oo ayaguna khasaare weyn keena, hadee aan lahayd dababka kaca, hadee aan lahayd masiibooyinka kaloo daadadka iyo fatahaadaha iyo dabaylaha kaca, waxaasoo dhan waxay u baahanayaan meel emergency ah oo bulshada si degdeg ah loogu gargaaro. Taas ayaa dowladda Soomaaliya ay iska xil saartay sidii loo heli lahaa. Ka maamul ahaan waxaana la soo weydiiyey dhulka ku habboon. Dhulkan ayaan u garanay inuu yahay meesha ugu habboon. Waxaan kala soo xiriirnay wasaaradda caafimaadka. Baahidana waxaa noo keenay wasaaradda maaraynta masiibooyinka. Sidaas ayaan mataqaana maanta u wada nimid meesha, dhammaanteena isla garanay inay tahay meeshii ugu habboonayd. Wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay in wasaaraddeeda markii hore aysan lahayn xarun u gooni ah oo ay ku shaqeyso, maadaama ay sheegtay inta badan xarumaheeda ay ku yaallaan xarumo kale oo wasaaradaha kale ay leeyihiin. Tanna ay u tahay mid fursad u ah wasaaradda. Isbitaalkii Laazaleyti waxaan marti u nahay, haddaan nahay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka, marti u nahay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada Doktor Fawziya iyo wasaaraddeeda, oo aan ka codsanay annaga maadaama xil gaara naga saaran yahay wasaarad ahaan barnaamijka 100 maalmood ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roobleana ay ku jirto, qorshaha noo yaallo dhismaha xarunta oo horey loogu iclaamiyey goob kale balse ay duruufaha jira oo ku xeeran santarkii dhismihiisii ay caqabad nagu noqotay. Marka waxaan ka codsanay in oo goob kale loo bedelo oo ay nagu soo dhaweysay wasiirka iyo wasaaraddeedaba. Aan uga mahad celinayno gudoomiyaha gobolka, ayaan raadinaynay annaga wasaarad ahaan weli xarumo kuma lihin dowladda, xarumaha dowladda oo ka dhisan gobolka Banaadir caasimada dalka. Hadday wasaaradda tahay meesha ay ku howlgelaysay iyo xarumaheeda kale kulligeed, waxaan nahay dulsaar. Maanta mid lamida marka wasaaradda caafimaadka wasiir Fawziya aad inoo soo dhaweysay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda dalka Fawziya Abiikar Nuur oo ugu dambeyn hadashay ayaa waxa ay sheegtay in xilligan la helay xarun loogu gargaaro dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, gaar ahaana bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Waa idin soo dhaweynaynaa, waana idinkaga mahad celinaynaa. Sida aad maaragtay aad uga fikiraysaan mar walba in waajibaadka la wada guto oo loo wada dhan yahay waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Sida wasiir Khadiija ay faahfaahisay, meeshan waa meeshii ugu habboonayd oo loo gartay inay
in laga aasaaso ee xaruntan gurmadka ah inay ku dhex taalo isbitaalka waa sharaf kale waxay noo tahay ma aragtay wax fududeynaya shaqadeena labada wasaaradood iyo gobolkaba shaqadan waa wada leeyihiin waxa loo adeegayo waa umadeena ilaahay musiibada iyo dhibka naga yareeyo naga haayo inaan ku dadaalno aan isgarabsano oo ma aragtay si kasto loo gaari karo goolkaas ee yoolkaas waa waajibna wada saaran ee ku soo dhawaada waa mahadsantihiin waxaan ka wada shaqeynaynaa si insha Allahu ta'ala sida ugu dhaqsaha badan leh centerkan oo yaani xaruntan ay u taabageli lahayd oo hoolgeli lahayd insha Allahu ta'ala Umar Guux Raadiyo TV ga City Jowhar.